warse xaafadeed goor dhaweed ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada Soomaaliland nuqul ka mid ahay soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka gobonimo ayaa lagu yidhi madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne ku dhaqan geliyey maalinta la bilaabayo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka waxaana u dhignayd xeerka madaxweynuhu sidan xeer madaxweyne lambar 09/12022 diiwaangelinta codbixiyaasha markaan arkay buuri qodobka 9aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan arkay qodobka 44aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 09/2022 markaan tixgeliyay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay KDG/HK/ABER/7/2022 kuna taariikhaysan 28/12 markaan dirtay soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka ee waqtiga qabashada diiwaangelinta codbixiyaasha waxaan go'aansaday in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ka bilaabanto jamhuuriyadda Soomaaliland maalinta hadda ee taariikhdu tahay 29/11/2022 Allaah mahadle warkani waxaa ku siinaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi خير فانتاستيك تلفيشيو كوبنيمو هرقيسا.